أحمد الرحيب، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جود حبا خيارتك اللي دوادي أدم عن هذا توسك لو كذا ونيسها يبيل كذا. يقوم كستو كسوقتي بوحن دلنا حي كل بر وقد كنا صلوا هذا والوحن ذيك عيد ذلك جود هزا. تني تدع على ذا دقب إذا طلب أدم عن إذا كجيبنا يستوديات اللي في شك ماذا حبنا البلش تي في حرمت سما قال درجيزا. وركنا واحد لسه أوتين تونا أنا جو فيصل محمد آدن فيفا. قضى بضى وركي قعبي كان عوا داود يل أقوى وين وحكم دا. برلمان كسومالي لان أو مناسبة بلاران أقبتي مسؤولين تحايا دكاري تزا. وركنا جسوا قرية جودة حب قبل كذي أوضل. يقول الشيخ إن وفتي بلانا إما ذا شانسي كسبنا أي قادر ديغان كدق مدى حريرد. مناسبة سيار سرى لوسو أغاسي بي أولوغو علي بسارة يي سلطان محمد سلطان بره ورسام شيري أي مانتا لغو قبطي بغالة دار جيزا. إنتا سيدا وضي الوقار كبيدا قضبادا وركيغا أبدور كرول إميكي أتناح وديار كروبا وركيغي أوفيت سرنا. حلبانا دا بارلمان کا سومالي لادا يا مانتا مناسبة دا بلادان اقبتاي حياة دا كاريتاز تاسي اولوغو سو بندگي وحقبت کی حياة دازي اي سومالي لان كسو كرديسي وكاد وريا علي مهدي جبريل اور بحنتا مرتاسي كساسا نوسو دياري. مناسبة دا نو هايد ميتي وين لوسو اقاسي ميا يا وحا سو قبان قابي قولها بارلمان کا سومالي لان وحينا هايد ميدي كما موسيين وحقبت کی حياة دا كاريتاز وحا مناسبة دا نكسو قيب قال ay xukuumadda Soomaaliland oo ay metelayeen saraakiilka socota wasaaradaha waxbarashada caafimaadka iyo dib u dajinta iyo waliba madaxa samafalka madaxtooyada Soomaaliland waxa kale oo yana munaasabadaasi ka soo qayb galay xildhibaano ka socday golaha baarlamaanka Soomaaliland oo kale waxa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta ugu sarsareysa saddexda xisbi qaran ee dalka waxa kale oo iguna munaasabadaasi ka soo qayb galay saraakiil sarsare oo ka socotay hay'adda Caritas oo hoggaaminaysay Nuur Cabdullaahi Magan waxa hay'adda Caritas ee Soomaaliland waxa kale oo munaasabadaasi ka soo qayb galay suldaanka guud ee Soomaaliland Suldaan Maxamed Cabdi Qadir iyo waliba marti sharaf kale oo tira badan. Ugu horeyntii waxa munaasabadaasi ka hadlay sarkaal sare oo ka socday hay'adda Caritas waxana uu ku dheeraaday waxqabadkii hay'adda Caritas ay ka sameysay gobolada iyo degmooyinka dalka. Xukuumadda Soomaaliland oo iyaduna munaasabadaasi lagu soo marti qaaday ka soo qayb gashay ayaa iyaduna waxa ay qirtay waxqabadka hay'adda Caritas ay ka fudisay gudaha dalka Soomaaliland. Kunjala Caritas dadka la shaqeeyaanahay sida fiican ay ula shaqeeyaan ma mudna waxyaabaha laga sheegayna inuu waxa shaqaan ka wada shaqeeyay la arimaha gudaha waxaan moodayaa dhammaantood laakiin ma dhammaan sidaa ku socda waxaan markhaati furaynaa oo ilaahay uu ku markhaati furaynaa inay tahay hay-adda Soomaaliland ugu sarreysa. waxay wada shaqeynayeen 2015 laga soo bilaabo ilaa maalinkan maanta. Rabta waxbarashada waa waqtiga ay bilowday Caritas. Arrimo badan baan wada qabanay. Hay'adda Caritas iyo wasaaradda caafimaadka iyo shaqeynteedu waxay bilaabantay markii ay shaqada ka bilowday dalka 1999-tii. Annagoo kala qayb galay ololayaashii kuhoreeyey ee hay'adow iyo nadaafada lagu joojinayay islaam ahaanta kadib waxa nala qabatay tababar ay u qabatay soo kaaliyaan mas-uuliyiin marka anigoo wasaaradda dib u dejinta ka socda oo agaasimiyi guuda waxaan halkan ka marakacayaa oo aan marag u ahay waxa ay qabato hay-adda Caritas. Xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka Soomaaliland ayaa iyaguna ka waramay waxqabadka ballaadhan ee hay'adda Caritas waaxdeeda ka hawlgasha Soomaaliland ay ka fudisay goobaha danyarta ah ee guud ahaan dalka Soomaaliland. Caritas run ahaantii marka aan ahay la hadlo cilada
سوليين تاوغوس الرئيسة حسبيادة قران كصومالي لان يأيقونا اسكميدة اسود ويأي كنا اماني وحقبت كهيادة كاريتاس وحانا هذا اللذو دي كميدها sibadan oo ahayd mid aan local aadin isla markaasina dhamaan ba asxaabta qaranka golayaasha qaranka salaadinta xulimada iyo waliba gudoomiyeyaasha gobolada dalku ay kaga warramayeen wax qabadka hay'adda Caritas Nuur Cabdullaahi magan madaxa hay'adda Caritas oo yaguna munaasabadaasi ka hadashay ayaa ku dheeraatay hay'adda Caritas qayb faraciyadeeda kala duwan iyo waliba wax qabadadii ugu waaweynaa ee ay dalka ka fulisay ما يعني حب ساعات يستدح اللي موضوع وضع مرقة وضعنا بهذا من واحد يعني إما البسوء دي محامين لقصة بيحي الفضل الله صمعيو تذكى دي بلو بسوء عليو مجاهدين تيسا تاسو كل الساعة من شرطان أيكما مش عيانا تطوق فيه مليا جوانا هدلو إستدع إستدر ونفت يسيد إلا هي سنبو أغلو دي سيسان أنا كان مني يجبين دوانا وفستو إستهد شاد الله موضعنا وضعك بيشان وضعك لك على الكارسين علي مهدي جبريل حسن بولشا تيفي مقالة ظهر جيسا وفتي بلانا دا او كسو دا حكومة دا سومالي لان او غامل ايو وزير كا وزارة دا حنانا دا حولاها سومالي لان دكتر عبدي او داهر علي ايا مانتا غاري ديگان كا دقم دا حرير دا زي حلوغا غارو شقاق دي دوان حمبا ديگان كاسي اكسو عصبراتي وكان أريحيك محمد حسن إسماعيل شربيري وربحنت سنوغة صدري مقالة مضحدة قبل كازي أوضل إبورما وفدي وسيرا وهو قامل أيو وسير كحنانة دحولها دكتر عبدو عبدهير أويكا مديين وسير كدبوداجينتا وسير كشقة يارمها بروشادة وسير كحيقانة عدالة يقرشانتا قرنكا أيو حايمانتو أمبا بحين ديك مدى حريرة أي قبل كالسلل هدبا وتيتر السفر كان وسيرا دا يوحا وصلكا كوهايا سيدي أيوسو أبتري لهايين شقا قادي كدا degmada xariireed laba beelood halkaasii deg ay xurgufi ay kala dhaxmartay isla markaana ay ka dhalatay doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee dhamaan dalka oo dhan ka dhacay isla markaana ay tahay mid aan haatan soo afjermin wasiirka xanaanada xoolaha dr abdu oodaahid oo waftigan hoggaaminaya ayaa waxa uu saxaafada uga wadbixiyay ujeedada ay u tageen degmada xariireed isagoo oo sheegay inay ka qayb noqon doonaan wafti guurtiya oo halkaasii ku sugan waxaanay wafti een hakooban inaa golaha wasiirada aniga een wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee wasiirka dibadda wasiirka qashaynta iyo wasiirka cadaalada shanta xubnood madaxweynu soo diray een arrinkii shaqadii ka dhacday xariirad ay imika joogan golo xubn golo ka golaha guurtida xubna kamida hawsha wada wixii taakuleen iyo wixii hawla halka aan ku biirino aan kala ku biirino ee gacan siino sidii arrinka loo dhameystiri lahaa ee arrinka dirka dhacay ee labada beelood ee walaalaha ka dhacay oo inta xogaa ay qaatay insha Allahu ta'ala aan halka u tagno sidii arrinka aan soo dhameystiri lahaa insha Allahu ta'ala ay hayso wana la qabanaya ee waxaan rajaynayaa labada beelood ee walaalaha in hawsha la dhameeyo oo dhinacooda ay ka dhamaato oo dil u dhaca laakiin la ilaaliyo in nabadda gacanta aan ku qabanno waalimadii soo celinno halka arrinka aan ku dhameyno wixii dambe arrin ee laga wada hadli karo ee labada walaalaha dhaxyaala la dhameeyo saa weeyo socdaalka aan maato ugu baxayna insha Allahu ta'ala waxaan rajaynayaa haddaba waa joogaa xubna golaha guurtida jooga oo muddo joogay waxaan jecel lahayn rajaynayaa in ay saa ugu dhaqsaha badan ay u dhamaato
وحنا كحيران تاي سدي إلى هي قدرهم بيكحيران تاي يوس سدي كل بحوش أو وصو دم يستران لبذا دينع لحين تفسام يسو يجانا وحنا كبرين ناسين حوش أفرا وقول دم ينو إن الديار النقدان إن بطل الحلو. سكست بارن تواعته سفر كان وسيرة دا أي وحاو كسر بعمر يا هل حكومة الصومال أي هل كاسي أدلتي هندسيان لما درهدس أه أي كم دين وسيرة حكومة الصومال ميسان أول بس إلها تنصور تجين إن أيسو أبشران أدين تلها تكتاجن تجمع الحريرة بس وح حسين مدن إن لجور سوق دانو وفتي كان وسيرة دا أي وفتي كان وجورتي كسر كان إنديكان كاسي حريرة ومحمد حسن إسماعيل شربي ربوش تيفي. مقالة بورا ما مسؤولين توزارة الدوليس تحوّد إيه قديد كإركا سومالي لادا يامانتا وحبا كما جيران كتل بابي لليلا أيوسو جديد مسؤولين تح أصحاب تبو عاردك أح إيه سومالي لان كواسي أوكو أدنا ديا تركي لقوة دي كجيدا ديوردوهو كهدا دي إيقال إنترناشنال إيريبوت زمان كان أي أصحاب تبو عاردك أي كتل مامين نابي يراتي آني وحبا كهركا لدا أغا سيباح قود إيه وزارة الدوليس تحوّد إيه قديد كإركا سومالي لادا وما تشبت بقالة دارجيسا أي وحو وحبا كما تيران كتل ما مي ورر كسو يدي قار كميدا سياسيين تسحاب تبو عارد كسوماني لاد كواسي او كدالي لوزارة الدوليس تحوضا يقاديد كإركا اقا بلسان قران كسوماني لاد إن حويراتي أي كوكول درايسة تاي ديبو ديسكي ترمينالكا كروان كويدا إقال إترناشنال إيربوت يدو سدو قلدا أي سياسيين تبو عارد كاي وزارة الدوليس تحوضا أي كو إيديين مصغبا سوقو لحيديدا إن أي عناد إن أي لنصدين دقاليه لوغو تلقلي إن هرب يو غرونكا ايغال انترناشنال ريبورت اغاسي محمد دلال الفرح ومن تور في دينا د حفيزكي سوغو ربي ايا وحو يدي ساتادا sidoo kale da agaasibaha guud ee wasaaradda dowladda xawada iyo gaadiidka erka Soomaaliland waxa ka hadlay hakinta diyaaradda Ethiopian Airlines ay hakisay duulimaadyadii ay ku iman lahayd gagooyinka diyaaradaha ee Soomaaliland taasi oo in badan cabasho ay ka muujiyeen dadweynaha iyagu inta badan ku safa diyaaradaasi gaar ahaan dadweynaha hadda ku sugan magaalada Hargeysa xilliga xagaaga usoo ambaxa joogitaanka magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliland idanka kale na qaar ka mid ah wakiilada diyaaradaha Dalo Airlines iyo Chuba Airlines ee u fadhiya magaalada Hargeysa oo maanta warfidiyanada ugu waramay xafiisyadooda kala duwan ee magaalada Hargeysa ay iyaguna dhankooda xaqiijiyay in haba yaraatee aanay joojinayn duulimaadyadii diyaaradahoodu ku iman jireen magaalada Hargeysa isla markaana ay sii wadi doonaan gudahaanba duulimaadyadii ay Soomaaliland gagooyinkooda diyaaradaasi ku iman jireen sigastaba haa tii hadalka dhimaanta ka soo yiray agaasimaha go'de ee wasaaradda duulista xawada ee gaadiidka erka Soomaaliland ayaa ku soo beegmaysa xilli diyaaradda Ethiopian Airlines oo kamid ah diyaaradaha caalamiga ah soo agadhiga jiray gagoyinka Soomaaliland ay hakada ku soo rogtay duulimaadyadii ay ka sameey lahayd gagoyinka diyaaradaha Soomaaliland iyadoo dhanka kalena ay gudahaanba magaalada Hargeysa maanta dhexdeeda ay dhibaato weyn ku haysato dadkii iyagu qurba jooga ee xilliga xagaaga soo gaaray caasimadda Hargeysa zi ay uga faa'iideysan janiska fasaxyadooda waasi oo maalintii shalay toola ahana abasho balaadhan la horjagay abiiska diyaaradda Ethiopian Airlines ay ku leedahay magaalada Hargeysa iyo waliba sidoo kale qasiga madaxtooyada Soomaaliland kuwaasi oo sheegay in ay dhibaato weyn ka haysato xakinta diyaaradaasi oo sidoo kale ay magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia ku sugan yihiin hadda masuuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka duulista hawada iyo gaadiidka erka Soomaaliland iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland kuwaasi oo wada hadalka kula jira masuuliyiinta dalkaasi Ethiopia sidi diyaaradaasi duulimaadyadeeda ay dib ugu soo rogaal celinayd inay ka bilaabo gagooyinka diyaaradaha ee Soomaaliland
maamulka dawladda hoose ee magaalada ee gobolkaasi Togdheer ee Burco ayaa bulshada gobolkaasi ugu baaqay in ay maamulkooda gacan ka siiyaan sidii loo horumarin lahaa dumarkaana ay kala qayb qaataan barnaamijyada bilicda ah ee ay ka wadaan magaalada ee gobolkaasi Togdheer ee Burco sidoo warkaasi noogu soo diray wariyaha Cabdi Fatax Xasan Xuseen mas'uuliyiinta ugu sarreysa degmada Burco ayaa baaqay bulshooyinka ku dhaqan degmada Burco inay ka qayb qaataan mashruucyada horumarineed ee ka wadan dawladda hoose degmada Burco taasoo sidii loo ilaalin lahaa nadaafadda iyo bilicda degmada Burco ugu horreynba waxa halkaasii ka hadlay mayorka degmada Burco Ustaad Maxamed Muraade isagoo sheegay in nadaafadu tahay qayb ka mid ah iimaamka ka dawlad hoosan ahaan ay ku dadaali doonaan sida ay uga qayb qaadan lahaayeen nadaafadda magaalada Burco balse aanay waxba qaban karin haddii aanay gacan buuxda ka helin bulshada magaalada Ilaahay subxaanahu wa ta'aala in badan buu nabigiisu naga raxay ilaa nabigiisu soo gaarsiiyey inay tahay shadru min al-iimaan iimaanka qayb ka mid inay tahay anagoo ka dawlad hoos ahaan tabarteyda iyo taabkayga waxaan ku dadaalaynaa in nadaafadda magaalada aan ka qayb qaadano ka qayb qaadano marka leenahay yacni cid kale nagala shaqaysa ma ahay inaanu ka shaqaynaa waan uga jeeda haddii noqoto xagga caafimaadka oo hygiene iyo waxaan ka shaqaysiino caafimaadka bulshada waxa uu aasaasi iyo haddii noqoto xagga qashinka magaalada laga saarayo dheeri sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xogayaha dawladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh isagoo sheegay inay min dawlad hoose ilaa bulsho weyn gacmays qabsadaan sida ay u ilaalin lahaayeen nadaafadda korna ugu qaadi lahaayeen bilicda iyo horumarinta magaalada dawladda hoose oo keliya wax ka qabatay ilaalinta nadaafadda magaalada balse ay la shaqeeyeen bulshada magaalada Burco sidoo kale waxa uu farin u diray kunaadka iyo bulshada inay qashinka ku shubaan meelaha loogu talagalay waxaana hadalladiisa ka mid ahaa sida tan ilaa roobabkuna waa xilliga had iyo jeer dadaalkiisu aad shibeeyo iyadoo markastaba waajiba nagu tahay nadaafadda inaynu dadaalkeena qadino haddana maanta waa ka sii siiyaan oo waxaan taagannahay xilligii deyrtii loo diitay taadiyaha raalifa marka waxa weeye roobku intaana nagu soo gaarin waa inaynu dadweyne u gacmaha isku qabsannaa sidii aynu magaalada nadaafadeeda ula qabanna ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay mayorka xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac xoday isaguna u mahadceliyay TV-ga madaxa banaana Bulsho TV sheeganaya inay TV-gan u hawlan yihiin inay gudbiyaan fariimaha lagu horumarinayo waxqabadka magaalada sidoo kale waxa uu ka codsaday bulshada inay si hagar la'aan ula shaqeeyaan dawladda oo saatay tahay wado la banaynayo iyo haday tahay bilicda magaalada oo dib loo soo celinayo aynay ku dhaqaaqi doonaanka golo deegaanka sida ay wax uga qaban lahaayeen ilaalinta nadaafadda magaalada Burco waxaana hadaladiisa ka mid ah iyo barnaamijyada lagu horumarinayo gobolka degmada iyo gobolka kale marabada waxaan fariin uga dirayaa dadweynaha gobolka ee Togdheer gaar ahaan degmada Burco waxaanu ka codsanayaa oo uga baahanyahay chance-kan in ay nagala shaqeeyaan dhinacyada badan ee horumarka ama nadaafadda ama roobka ama wadada bariga ama bilicda magaalada ha noqoto si ay hawshu noogu fududaato horumarka magaalada waxaanu ka codsanaynaa dhammaan dadweynaha reer Burco inay sidii hagar la'aanteeda lagu yaqaanay si kastaba ha ahaatee markii ugu horreysa fariin noocan oo kale ay mas-uuliyiinta gobolka u diraan bulshooyinka ku dhaqan magaalada Burco sida ay u ilaalin lahaayeen nadaafadda iyo bilicda magaalada Burco Ashtaa Xasan Xuseen Ashtaa Xared telefishka madaxa banaana Bulsho TV magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer qaar ka mid ah dadka danyarta ah ee ku ganacsada xaafadda Biibsiga ee magaalada Hargeysa ayaa cabasho weyn ka muujiyay dhul ay ku ganacsanayeen oo ay sheegeen in dad shaar dawladeed xidhan ay xoog ku maquuninayaan isla markaana ay weerar kala duwan ku soo qaadeen wakaad wariyahayga Cabdiraxmaan Fantastic warbixinta murtaasi ku saabsan noo soo diyaariyay dadkan waa dad danyar ah isla markaana ka mid ah mujaahidiinta SNM xaasiskood iyo go'aamiyihii shahaadadii SNM ayaa maanta cabasho ballaadhan ka muujiyay dhul ay sheegeen in ay deganaayeen 20-kii sano ee ugu dambeeyay oo ay rag shaarka dawladda u soo xidhay ay damacsan inay ka qaadaan dhulka ay deganaayeen dadkaasi danyarta ah iyagoona sheegay waa sidii hadalka u dhigeen halkii xukuumadda Soomaaliland ay ka sugdahayeen waxtar ay u soo raacday dad iyagu
doonaya inay ka qaadaan dhulkii ay ugu kanaacsan jireen isla markaana ay ku masruufi jireen carruurta goobaha ah Cabdi Axmed Mire oo ka mid ah ciidamada qaranka Soomaaliland gaar ahaan kuwa jiida hore fadhiya iyo mujaahid Cabdi Xalaq iyagu arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yiraahdeen dulkan muranka xoogan uu ka dhaxay dadka danyarta ah iyo niman ay sheegeen inay u soo xidheen shaarka dawladda ayaa waxa uu ku yaala degmada Axmed Dhagax gaar ahaan xaafada Biibsiga kaas oo ay ugu dambeeyay oo ka tagnaa muran aad u xoogan walow say la hadartay aan la saadaalin karin halka murankaasi uu gaado xalfad siyaasad ah oo soo agaasibay oo lagu aleeba saaray Sultan Maxamed Sultan Barre Warsame Shire ayaa maanta lagu qabtay hotelka ee magaalada Hargeysa munaasabadan oo meeqaamkeedu aad u sareeyay waxaan looga qayb galay isla markaana warbixinta amurtaasi ku saasan nooga soo diyaariyay wariyaha Cabdiraxmaan Cilbi Xirsi madaxweynaha waxay madal siyaasad ah loo soo agaasimay oo ay ku kulmeen madax iyo salaadiin tiro badan ayaa waxa lagu caleemay saaray sultanka cusub ee Sultan Maxamed Sultan Barre Warsame Shire waxaana munaasabadan lagu qabtay hotelka ka ah ee magaalada Hargeysa iyadoo munaasabada caleema saarka ka soo qayb galeen gudoomiyaha xisbul xaakim ka kulmiye Muuse Biix Cabdi gudoomiyaha xisbiga wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cabdiraxmaan Cirro wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Nuur Caraale duur gudoomiyaha gobolka Togdheer Mr Xamarti Mayor ku xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdi Axmed Cagaweyne afayeenka salaadinta Soomaaliland Mr Xiiray salaadin iyo boqoraad tiro badan oo iskaga kala yimid gobolada iyo degmooyinka Soomaaliland iyo marti sharaf kale ugu horeen Sultan Xiis iyo Sultan Nasir oo madashani ka hadlay waxa ay si isku mid ah uga sheekeeyeen taariikhda Sultan Barre iyagoo si isku mid ah ugu safeeyay in uu ahaa shakhsi dadnimo iyo naxariis badan ilaahayna waxay uga bariyeen marxuumka inuu naxariistii janna ka waraabiyo sultanka cusubna waxay u rajeeyeen inuu ilaahay xilka u fududeeyo Abwaan Barleex oo halkaasii ku soo bandhigay gabay dadkii madashaasi ka soo qayb galay ay aad ula bogeen ayaa waxa uu yidhi boqor maxamed cismaan iyo sultan baade sultan abdullahi sultan ali gore oo iyaguna ka mid ah salaadinta iyo boqoradii madashani ka hadlay waxa hadaladooda ka mid ahaa maalinta qiyaamaha ee la joogay miisaanka tii nabi muhammad kale jooga allah ka dhigay aniga ka malaa'ikatu la shaqaysa allah ka dhigay sidii taayu soo shaqaysa jiro shaqaya allah ka dhigay tii dadkiisa iyo diintiisa iyo dalkiisa iyo dawladdiisa la socda allah ka dhigay waxaan leenahay soo dhawo Barasaabka gobolka Togdheer Axmed Cabdullaahi Xamarti mayor ku xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdi Axmed Maxamed Xaashi Cagaweyne iyaguna munaasabadan ka hadlay waxay si isku mid ah u sheegay in Sultan Barre uu ahaa sultan qaran qabyaaladana ka dheer waxaana sultanka cusub Ilaahay uga rajeeyeen in uu xilkaasi la garab galo gudoomiyasha xisbiyada kulmiye iyo wadani iyo wasiirka hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Nuur Caraale Tuur oo hadallada isu daba maray ayaa waxay sultanka cusub ku bogaadiyeen in uu raaco tubtii aabihii maray iyaga oo Sultan Barre dhawaan taad qaaday askarana lagu sameeyay magaalada Hargeysa ku tilmaamay sultan markastaba ka talin jiray dhaxdhaxaadinta bulshada wada degan jamhuuriyadda Soomaaliland sultanka cusub ee maanta la calaamay masaray oo hadalkiisa munaasabadan ku soo gunaanaday ayaa waxa hadaladiisa ka mid ahaa Thank you.
gabagabadiina waxaa si rasmi ah loo caleemay saaray sultaanka cusub sultaan maxamed sultaan barre warsame shiree warka kale habeen kan caawada oo la soo gaadheeyda waxa ka bida dugsiga hoose dhexe sheekh ibraahim ayaa maanta xafiil lagu faray sanad dugsiyeedka 2013-2014 ku qabsantay barxadda hore ee dugsigaasi waxaana xafladaasi ka soo qayb galay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gudoomiye ku xigeenka gobolka togdheer duqad degmada burco maamulaha iyo mas-uuliyiinta dugsigaasi waxa intii ay xafladaasi socotay soo bandhigay ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanka sana iyadoona la guddoonsiiyey abaalmarino ardaygii kaalinta koowaad ku guuleystay dugsigana la siiyey waxbarasho bilaasha waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sheekh ibraahim cabdiraxmaan axmed cawde waxaana uu ka warramay ardayda dhigata cadadka iyo tayo ahaan inta ay la-eg yihiin isagoo sheegayna in dugsigaasi yahay dugsiga ugu dadka badan dugsiyada dowladda ee ka furan magaalada burco oo maanta munaasabadda inagala wada waxaan bogaadinayaa iyaduna kaalinta ay ku leeyihiin ardaydii guddiyadii soo taxnaa oo horumarka dugsiga ka muuqda xaqiiqatan qaybta muhiimka ah ay buuxiyeen guddiyada ardayda guddiga waalidiinta oo sihii sida iyaganaan mahadu celinayno qayb muhiima ka ah macalimiinta oo guddiyada iyo dhammaan macalimiintuba ay qayb ka ahaayeen hawsha socota hadday qurux leedahay oo dugsiga wax lagu kordhiya ay tahay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada cabdi axmed siciid gudoomiye ku-xigeenka gobolka togdheer maxamed maxamuud yuusuf ubaxle duqa degmada burco ustaad maxamed muraade ayaa halkaasi ka hadlay iyagoo ammaan ballaadhan u soo jeediyay ardayda iyo macalimiinta dugsigani islamarkaana kula dardaarmay ardayd in ay intaasi ka sii kordhiyaan dadaalkooda waxbarasho iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa hadalladoodii ka mid ah waxaan kaga tegayaa waqtigoo kulul ardayda oo cadaalad fadhida bulshada muxtaramka oo aad iyo aad u fara badan oo wadadii magaalada xildhibaanada isaga yihiin aad iyo aad baan idin salaamayaa aad iyo aad baan idin hambalyeynayaa waxaad tihiin haldoorkii gobolka waxaad tihiin tilmaan uu qalabku leeyahay laakiin maanta ay muuqatay cabdi axmed waxa na odhan jiray waxaad tihiin unaxii waddanka waxaad tihiin madaxdii barito wasiiradii baa idinku jira madaxweynihii baa idinku jira maayaradii iyo barasaabadii iyo agaasimayaashii baa idinku jira dadaala kelmaddaa markuu odagu la lahaa waxaan u haysanay kelmad waxaan dhici karay maanta iyo ardaydiisi waxaa dhinac fadhiya iyagoo wasiiraabay dhinac fadhiya ugu dambayntii waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay dugsigaasi maxamed siciid gaxnug tv-ga madaxa bannaan ee bulsha tv magaalada burco madarasada abu hurayra oo ka mid ah madaarista lagu barto xifdiga qur-aanka kariimka ayaa maanta xafladda ballaadhan u samaysay arday xifdiday ee qur-aanka kariimka xalfadan oo ahayd mid si weyn loo soo ogaasimay oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayo arday iyagoo dhammaysatay xifdiga qur-aanka kariimka laguna furiyey sanad dugsiyeedka 2013-2014 dugsiga barashada iyo xifdiga qur-aanka kariimka ee abu hureyra ayaa maanta lagu qabtay isla dugsigaasi waxaana xalfadaasi ka soo qayb galay wasiirka hore wasaaradda diinta iyo waqaafta somalilan agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo waqaafta somalilan maamulka macalimiinta iyo ardayda dugsiga abu hureyra waalidiin iyo marti sharafka la aadu badan ugu horeyna waa xalfadaasi ka hadlay wasiirka hore wasaaradda diinta iyo waqaafta somalilan sheekh maxamuud suufi iyo agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo waqaafta somalilan sheekh cabdirashiid sheekh cabdilaahi iyo jaamac barre oo ku hadlay afka waalidiinta ayaa dhammaantoodba ka warramay qiimaha uu leeyahay in ubadka la baro qur-aanka kariimka ah iyagoona waalidiinta ka codsaday inay caruurtooda ku daba socdaan islamarkaana ay ku barbaariyaan barashada diinta islaamka sidoo kale waxaa isaguna xalfadaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiga barashada iyo xifdiga qur-aanka kariimka ee abu hureyra sheekh cali saleybaan maxamuud oo si ballaadhan uga hadlay ardayda iyagoo dhammaystay xifdiga qur-aanka islamarkaana ku booriyey ardayda ka qalin jabisay dugsigaasi iyagu bartay xifdiga qur-aanka kariimka isagoona kula dardaarmay inay noqdaan kuwii ku dhaqma islamarkaana ku camal faraha qur-aankaasi ay barteen maamulaha arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi
gabagabadiina waa halkaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii iyagu dhammaystay xifdiga qur-aanka kariimka ah iyo weliba ardaydii kaalmo hore ka gashay imtixaankii sane dugsiyeedkii 2012 ilaa 2013 ee dugsiga barashada iyo xifdiga qur-aanka kariimka ah ee abu hureyra munaasibad siyaar sare loo soo agaasimay oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay 500 arday oo wax ka bartay dugsiga sare ee salaama isla markaana dib loogu furayay sane dugsiyeedka waxbarasho ee 2013-2014 ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa sida warbixinta amurtaasi ku saabsan noogu soo diyaariyay wariyahayga Axmed Sattar. Xafladda sida weyn loo soo gaasimay lagu talagalay qalin jabinta in ka badan 500 arday oo wax ka bartay iskuulada Salaama iyo furitaanka sanad dugsiyeedka 2013-2014 dugsiyada Salaama ay waxa maanta lagu qabtay hotel Crown ee magaalada Hargeysa. Xafladdu waxay mid si heer sare loo soo gaasimay ay waxa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Soomaaliland Cali Saciid Reegal, agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay Muuse Maxamed Shide, gudoomiyaha hay'adda tayeynta Soomaaliland Cali Maxamed Bin Kalo, waalidiin iyo marti sharaf aad u tira badan. Qolintu waxa halkaasii ka hadlay maamulaha guud ee dugsiga Salaama, Jaamac Biixi Muuse, isagoo ka warramay maraxilkii kala duwanaa ee soo maray iskuulada Salaama, iyo halka uu imku marayo waxa uu sida tan. Hadii aan ka idhaahdo dugsiga Salaama, Salaama iskuul waxay ka kooban yihiin 2 primary iyo 1 dugsi sare iyo qaybta computerka oo lagu barto ICT-ga ama cilmiga casriga ah ee dhinaca tiknoolajiyada iyo qaybta luqadda caalamiga ah u qabto. Runtii dugsiyada Salaama qaybta primary-ga iyo qaybta dugsiga Salaama waxaan raacnaa manhajka wasaaradda waxbarashada iyo siyaasadda wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Soomaaliland ay u dejisay dalka. Geesta kale waxa yaguna halkaas hadalka iskaga daban baray wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Soomaaliland Cali Saciid Reegal, gudoomiyaha hay'adda tayeynta Soomaaliland Cali Maxamed Bin Kalo, agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay Muuse Maxamed Shide, wasiirka hore wasaaradda ganacsiga Abiy Xasan Filfil, waxaana dhammaantood sheegeen ahmiyadda waxbarashadu u leedahay da'yarta iyagoo uga digeen iska ilaaliya khatarta uu taariibku leeyahay. Intaa ka bacdi waxaa halkaas riwaayad aad u xiiso badan oo ka hadlaysay aqoon la'aanta dhibta ay leedahay iyo khatarta taariibka uga soo bandhigay ardayda wax ka barata dugsiyada Salaama. Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo hadiyad lagu guddoonsiiyey ardayda ka qalin jabisay iskuulada Salaama, iyagoo ardayduna bardaas ku guddoonsiiyeen macallimiintooda hadiyada ay ugu talagaleen. Axmed Sadaar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa. Intaasi guud ahaanba waxaa daawadeen lagaga eega warbixin idinka xidhay dalka gudihiisa dunida dacaladeeda degbo iyo tuleba oo dabcan idinkaga imanaya studiha telefishanka madaxa bannaan ee Bulsha TV, xaruntiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Warkana waxay idinla socodsiinayay anigoo ah Faisal Maxamed Aadan FIFA. Tanita ku kulbanno warkan warka xiga waanigay guud ahaanba halwadeenada barbaarta telefishanka Bulsha TV ee gala qayb galay tabinta warkada oo guud ahaantayba idinkaga tagaya dhowli kula dheer.